علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورر كيو قد بيجي حق علوس فهد ياسين أو كدوفي مقدش كهر حلوري جن تفرماجو إسلامر كاسين ورر كيو قد بيجي يا شيغي يا إن فهد ياسين أو سيد رومالي سيحكاك دولي مقالة مقدش مانتا تليه هر اي هيد النسا فهد ياسين حاج داهر اي ساحب كي سقار كاحل لبان هر عبد الرحمن دير ايامان تكدو في قرون كديار لها آذن عد مقال المقدشو فهد ياسحب كي سي اياسا كمقدشة كراعي ديار دا تركيش ايرلان او مانتا سفر توس اي كتغي سي مقال دا اسطنبول اي دلكاسي تركيغا ما عد دا هدي اسطنبول اي كو هكان دونتا او كليا ايو هدي سفر كودو هالكاسي يهي waxaa sidoo kale cadeyn hadii fahad uu si toos ah ugu guuray magaalada muqdisho oo uu dibad joog noqonayo wixii hadda ka dambeeya iyo inuu soo laabanayo balse waxaa la sheegay inuu saaxiibadiisa u dhawdhow u sheegay inuu safar gaaban galayo uuna dib ugu soo noqonayo maalmo kadib magaalada muqdisho balse lama xaqiijin karo run ahaanshaha hadalkaasi safarka fahad yaasin xaaji daahir uu maanta kaga baxay magaalada muqdisho ayaa ku soo aaday maalin ka hor inta uusan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareegin xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonayaa inuu la wareego maalinta barida ah waxaana macquul ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu arsi bilaabo Fahad Yaasin oo mar ahaa ninka ugu awooda badan siyaasada dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacmo maran ka soo istaagay loolankii siyaasada Soomaaliya ee muddada soo jiitamayay oo dhinac kasta looga adkaaday waxaa isaga shakhsiyan laga hor istaagay inuu noqdo xilibaan qaran taasi oo dhabaha u sii xaari lahayd inuu noqdo gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay sharci darro ku qeexeen habkii loogu soo doortay magaalada Baladweyne si kasta oo guddiga ay ku dhigeen haddana waxaa aad loo rumaysan yahay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa qofkii ka dambeeyay in fahad loo diido xilibaannimada qaranka waxaa kadib isaga iyo madaxweyne farmaajo looga adkaaday loolankii guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaantood ay ku soo baxeen xubna aad mucaarad ugu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo albaabkii fahad iyo farmaajo ayaa ugu dambeyn soo xirmay markii madaxweyne farmaajo looga adkaaday doorashadii madaxtinimada qaranka taasi oo xaqiijisay in shan sano kadib aysan wax saameyn ahay ku lahayn siyaasadda dalka Soomaaliya ma cadda hadda qorshaha xiga ee Fahad Yaasin oo lagu yaqaanay inuu yahay nin xirfad siyaasadeed ah oo horay ugu guuleystay inuu soo saaro ama wax ka dhiso labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii waxay uu ka dhisay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la sheegay inuu dhisay isla markaasina dawladda uu milkiila ka ahaa waxaa sidoo kale cadeyn halka uu ku dambeyn doono kursiga xildhibaan ee Fahad laga hor istaagay ee Hob Eber 86 oo weli aan go'aan laga gaarin sidoo kale safarka Fahad Yaasin ayaa ku soo aadaya xilli Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu doonayo inuu qaato kursiga Hob Eber 86 waxaana jira qorshe mar kale lagu qabanayo doorashada kursigaasi oo baarlamaanka 10-aad ku fadhiyay mashiinkii hore ee saaxiibka la ah Xasan Sheekh Maxamuud amaba ahaa milkiilihii dawladda 2012-kii ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud isku soo wada duubo Fahad Yaasin ayaa iminka ka maqan magaalada Muqdisho safarkiisa oo aan la sii shaacin ayaa mar qura waxaa la dareemay in uu baxayo kadibna waa la celin waayay maadaama uu saaxiibo badan ku leeyahay gudaha garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho awoodda Xasan Sheekh Maxamuud birri ayay u bilaabanaysaa mana la oga waxa uu samayn doono mar haddii uu xafiiska fadhiisto seefta ayuu bannaanka ula soo bixi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.